kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhanka wararka. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya: madaxweyne farmaajo aan taageersanahay boqolkii boqol, xasan sheekh awel been oo sheegay ciidankii uu dhahay waa la gatay, waa la saasuu dhahay oo haddana isku sharxay aad iyo aad. Waalidiinta ciidanka Eritrea lagu tababaray oo raalligelin gurigiisa ugu tegay madaxweyne farmaajo. Qabanqaabada bannaanbax weyn oo lagu mahadcelinayay madaxweyne farmaajo oo Muqdisho ka socda. Hadalkii Fahad Yaasiin hore u sheegay oo mid dhab ah noqday. Kooxda Muljadiid iyo xasan sheekh oo ceeb qolka iskula xiray kadib dhalatuskii ciidanka Eritrea lagu tababaray. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya aan eegi doonaa, balse marka hore diyaar u ahaada hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. aynu ku horeyne, waalidiinta ciidanka Eritrea lagu tababaray ayaa raalligelin gurigiisa ugu tegay madaxweyne farmaajo. xog hoose oo helay dhanka wararka waxay tilmaamayaan in qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda ku maqan yihiin dalka Eritrea ay mahadcelin iyo raalligelin ugu tageen madaxweyne farmaajo, hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. waalidiintan oo isugu jiray haween iyo rag ayaa buux dhaafiyay guriga madaxweynaha uu ka degan yahay Muqdisho, iyadoo markii dambe farmaajo uu qaabilay si cod dheer ahna ugu sheegay in uu iska cafiyo ama iska cafiyaan maadaama qalad ay ka galeen xilliyo kala duwan eedeyn culusna ay ujeediyeen. shacabkan qaarkood ayaa la ilmeeyey farmaajo iyo damaca dalkan kaga jira dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. waxa ay sheegeen in la siray, been loo sheeg, lana haasaawiyey, iyagoo sheegay in dad shakhsiyaad gaar ah iyo dana gaara wata ay gadaal ka riixayeen xilliyadii laamiyada Muqdisho ay ku bannaanbaxayeen. waalidiintan oo ilmada ka da'isa ayaa farmaajo ku yiri waxaa tahay halyay qaran iyo nin dalkan u hiiliyey mudane madaxweyne raalli ahow, waxaan kaa tabanayna ma jirto, waad dhiirigelinaysaa shacabkaaga, balse iyagu kuma oga, ayay yidhaahdeen shacabkan iyo waalidiintan tegay guriga madaxweyne farmaajo. intaasi kadib madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya farmaajo ayaa shacabka uga mahadceliyay in niyadooda ay dib u soo laabatay, maskaxdooda ay xisaabiyaan qaladkii ay ka galeenna uu si degdeg ah uga cafinayo. farmaajo ayaa waalidiinta ugu laabqoojiyay in caruurtooda dalkan dib loogu soo celin doono, wuxuuna sheegay in damiirkiisa kan Soomaalinimo iyo midka madaxweynenimo uusan siin karin in waalidiinta caruurta ay dhaleen uu ka iibiyo dal kale, isagoo sheegay inuu dareensanaa in dhammaan banaanbaxyada ay dhigayn ay ahaayeen kuwa siyaasadeed oo mucaaradkii xilligaas jiray ay gadaal ka riixayeen. farmaajo ayaa u ballan qaaday waalidiinta Soomaaliyeed in xilli kasta uu ka farxin doono, mar walbana garabkooda uu taagan yahay. iyagana waxay ballan qaadeen in farmaajo ay taageerayaan gar iyo gardarro, maadaama markii hore qalad iyo arrin been ay ku heysteen xilligii bannaanbaxyada Muqdisho ay ka dhigayeen. dhinaca kalena, qabanqaabada bannaanbax weyn oo loogu mahadcelinayo madaxweyne farmaajo ayaa si weyn uga soconaya gudaha magaalada Muqdisho. durba waxaa bilowday olole xoogan iyo bannaanbaxyo loogu mahadcelinayo madaxweyne farmaajo qaladkii laga galna looga raali gelinayo. abaabul xoog leh ayaa hadda ka soconaya degmooyinka qaar ee Muqdisho, si gaara degmooyinka Wadajir, Dharkinley, Xamarweyne, Warta Nabadda, Hulwadaag, ilaa iyo degmooyinka Karaan iyo Yaqshiid iyo dhammaan degmooyin kale ee caasimadda oo shacabka ay si weyn isaga kala imaan doonaan, iyadoo halka lagu kulmi doonana ay tahay fagaaraha taallada galjirka daahsoon ee gudaha magaalada Muqdisho. shacabkan bannaanbaxa sameynaya ayaa halkaas uga wici doona madaxweyne farmaajo oo ay ka raali gelin doonaan qaladka ay ka galeen iyo eedeyntii beenta ahayd ay ujeedinayeen. bannaanbaxan qabanqaabadiisa xoogga leh waxaa wadaa guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, Cabdirashiid Xaashi oo ah afhayeenka madaxweyne farmaajo, iyo Cabdinuur oo hore u soo noqday agaasimo ku-xigeenka Villa Soomaaliya. boqolaalkan shacabka ah ee isaga kala imaan doona degmooyinka Muqdisho ayaa toddobaadka soo aadan bannaanbax ka dhigi doona caasimaddan, iyagoo u mahadcelin doona madaxweyne farmaajo, isla markaana ka garaabi doona qaladaadkii ay ka galeen. abaabulka ayaa hadda mid si xawli ah ku socda oo ciidina aysan hor istaagi karin, sida dabeesha oo kale ayuuna u socdaa qorshaha bannaanbaxa madaxweyne lagu taageerayo, iyadoo farmaajana uu aqbalay in bannaanbaxaas uu ka qayb galo. Muqdisho mar kale shacabkeedu way hadlayaan dhabta iyo runta ayay taabanayaan,
wax walba hore u dhacayna way fashilin doonaan iyadoo la ceebayn doono mas-uuliyiin badan oo dowladeed oo gadaal ka riixayay waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo walaac iyo caluliyo way ku hayeen carruur iyagay dhaleen oo ku maqnaa dalka dibaddiisa jaan iyo cirmele dhigana la laa muddo sannada ah balse markii arkeen muuqooda iyo maqalkooda aad ay ugu farxeen. Dhinaca kale, hadalkii Fahad Yaasiin hore u sheegay ayaa hadda noqday mid dhab ah iyadoo dadka dhanna ay la yaaban yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey si kooban uga hadlay ciidamada Eritrea ayaa sheegay inay yihiin ciidankii ugu wanaagsanaa Abiy Dismaayil loo tababaro. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidankaas ay yihiin kuwa geesiyaal oo awood u leh ka hortaga wax walba oo khatar ku ah amniga iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu hore u sheegay in carruurtaas ay nool yihiin aysanna jirin hal qof oo ka dhintay ama hal qof oo ka qayb qaatay dagaalkii dalka Itoobiya ka socday, gaar ahaan gobolka waqooyiga Itoobiya dhacay ee Tigre. Fahad Yaasiin dhammaan hadalladiisa ayaa noqday kuwa dhaba marka la arkay kumanaan kun oo askarta Soomaaliyeed ah oo qaybo kala duwan tababaraha qaadanaya. Xasan Sheekhna indhihiisa uu ku soo arkay, waxaan loo caddeeyay inuusan jirin hal qof oo ku dhintay tababarka ka qayb galay dagaalka Tigre ama ka soo baxsaday xeradaasi, waxaana 5,500 askari ay gebi ahaan ku xariisan yihiin xerooyin kala duwan oo ku yaalla gudaha waddanka Eritrea. Maalmo kadibna caasimadan ayaa lagu soo dhoweyn doonaa. Hadda xaalku wuu isbedelayaa, wax walbana shacabku way ogaadeen, xaqiiqadana waa la soo taabtay. Kooxda Mujaahidiin iyo Xasan Sheekh ayaa ceeb qololka isugu xiray iyadoo la sheegay in shacabka ay ka dhumanayaan kadib markii ay arkeen rootuska ciidamada iyo awoodda ciidamada Eritrea ku maqan oo dalkan dib loogu soo celin doono. Kooxda ugu weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud Dambal Jadeed ayaa hadda wada qorshihii ugu dambeeyay ee looga hortagi lahaa shaqaaqooyinka iyo sidoo kale arrimaha hortaagan in Soomaaliya dowladnimadeeda shaki weyn la geliyo. Waxaa ceeb wejigabax iyo fashil weyn ugu filan bandhigii ciidanka ay sameeyeen, dhalatuskii iyo awooddii military oo ay soo bandhigeen oo la yaabay ku noqotay Dambal Jadeed, iyadoo hadda la leeyahay Axmed Macalin Fiqi, Mahad Maxamed Salaad, Abshir Buqaari, Xasan Sheekh iyo xubno kale ay isku xireen qolalkooda kadib markii arkeen muuqaalka askarta oo nool iyo sidoo kale inaysan jirin dhammaan hadalladii ay ku taamayeen oo shacabka ay ku warkacsanayeen oo kaliya. Hadda xaalku wuu isbedelayaa, ciidankii ugu awoodda badnaa abid ee Soomaaliya loo tababaray dalkana la keenaya amaha soo aadan iyagoo qayb ka noqon doona howlaha amni xaqiijinta ee caasimadda, shacab badan oo Soomaaliyeedna dhegta iyo isha ay ku hayaan maalinta ciidankan ay yimaadaan oo noqon doonta maalin taariikh weyn ay qormayso, dad badan oo siyaasiyiin ahna shacabku ay ka aminbixi doonaan maadaama been iyo lugooye ay ku wadeen 5 sano ee madaxweyne Farmaajo talada dalkan gacanta uu ku hayay. Guud ahaan saaxiibyaal, wanagaynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya, tan iyo kulan dambe waxay idinkala tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.